xukuumadda soomaaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay meydka Nina Janiba oo lagu gubay deegaanka Xeero ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafda Soomaaliland Sheikh Khalil Cabdillaahi Axmed ayaa sheegay in aysan bulshada iyo sidoo kale dowladda midkoodna uusan ka qayb qaadan gubitaanka ninkaasi, balse ay heladoodu gubeen. Sidoo kale waxa uu sheegay Sheikh Khalil Cabdillaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafda Soomaaliland, inuusan ninkaasi u geeriyoonin xanuunka coronavirus oo ay tilmaameen bulshada deegaankaasi ku dhaqan inuu geeriyooday. Waxaan caddaynay in madaahibta islaamiga aan isku khilaafsanayn. Qofka gaalka ah ee aan muslimka ahayn ee runtii xurmada islaamku kale ma laha. Sidaa darteed waxay caddeeyeen ciddii ahalka u ahayd hadday joogto waa loo dhibaya sidee doonaa ha ogolaane. Sidaa darteed innagu kumaynu qayb qaadanin inaan ilaalino mooyaane oo dee wax loo ilaaliyo goobta mooyaane, lagama qayb qaadanin gubitaankiisii. Laakiin gabadhiisii oo joogta iyo ehelkiisii isaan iskala joogay ayaa lagu wareejiyey. Waxaa runtii khaldanayd oo runtii aan kula xisaabtanayna dadkii geystay ama caddaankii iyo jayniiskii hawshaa geystay inay la tageen gubista maydkaasi meel aan ku habboonayn sidii ballantu ay ahayd. Taas waa khald ka dhacay iyaga. Laakiin xagga diinteenna sharci ahaan qofkaas gaalka ah ma mutaysan in xurmadii uu lahaa qofka muslimka sharci ahaan. Haddana waxa xaq loogu yeeshay in ku wareejino dadkii iyagu ehelka u ahaa si shareecad u dhigayso. Manay dhicin dhaqankooduna ahaa inay gubeen. Manay dhicin caalam islaami cid caynkaasoo kale loogu qaado amba loogu diido maydkooda inay aastaan amba ay gubaan amba ay waxay doonaan ku sameeyaan. Sharci ahaana saasa loo ogolaaday. Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa, Telefishinka Madaxa Banaan, Star TV.